wada jiray garashi aqoon la isu geeyay ba guusha lagu helay. Gayega shirka gala ayo gudahan salaaga sanaga gudahan gudahan salaaga sanaga gudoho man soo qaadnay hadanay beesha reer afgaab geed ka awliyana wa geedina geed ka ogaadeena wa geedina wixii tolka ku tashadana raali ba kale gacma wadaha jirayo garashiyo afoon laysu geeyayaha guusha lagu helaha laysu geeyayaha guusha lagu helaha gacma wadaha jirayo garashiyo afoon laysu geeyayaha guusha lagu Hela halay sugeyayayayla Kusha lagu helaha Gidi gohod shaqbiga gobalada Kunohol xilku gahar laha Habad gudon Sateen xilku gahar laha Habad gudon Sateen gohod shaqbiga gobalada kunool xilku gaar laha habad gudo tolka maajan fadhiyo annaka u yeernay annaka waxaan nahay cidri afgaab reefo qudidibe dantaan inagu yeernay ee noo soo ajiibteenna waan sheegi doonaa haddii ilaahay yiraahdo imaashada tolka aan u yeernay uu noo imaaday waan ku mahadsantiin warkaanaga annaka uu gaaban yahay nimay uu reer afgaab ama cawliyahan waxaan inagu yeernay cawliyahan waxaan inagu yeernay nin sanataan wadanaa waa wiilka la yiraahdo xuseen ooyo caroog ninkan waay waad garanaysiin manu malayn xuseen ooyo waxaan wadanaa sanata gogosha reer afgaab baana keenay reer afgaab raallahow inaad waan soo qaadnay nala qaado maaja ugu dambaysana aad nala geyso wiilkaasna aad wax nagala dhigtay ilahay baa dadka wax ka dhigaaye arrinta annaka aan wadana taas waay waxaa la yidhaahdaa xuseen ooyow caroog ismaaciil ma garanaysaan ismaaciil goodir meeshuu ku xagaalan yahi waa taqaanin webiga uu ku xagaalan yahay ismaaciil goodir wuxuu ku xagaalan yahay webiga waxaad ku garanaysaa ninkaa inuu nin qadiim ah oo kenyaan ah yahay waa nin aqoonyahana wuxuu haystaa shahaadooyinka kenya laga qaato kuwa ugu fiican wuxuu haystaa 15 sano oo waaye aragnimaha uu hay-ado dowladeed hay-ado muxuu ahaa n g o iyo dowladaba uu ka soo shaqeeyey buu haystaa muxuu ahaa waa nin aqoonyahana oo la yaqaan oo meeshuu baangaystay baad ku garanaysaan inuu yahay nin wax garanaya wuxuu baangaystay meelaan cawliyahan u taagnayn waa senator waxa u taagana cawliyahan maad garanaysaan soo sheegtay maya ma jiro wuxuu soo sheegtay senator inuu tago waa xubin cawliyahan uusan u taagnayn oo macquul ah oo wax uu ka maaratay wax ku qaban karo waayo tolkii wax ugu qaban karo gaabnidiisa arkinaa nin waqtigii maaratay nabiyada la cali masaari jiray gaaray waaye 40 jir waaye 40 jirna meesha ugu fiicnayd waaye baryalaantiisa arkina nin aqoonyahana waaye 15 sano waaye aragnimo haystaa shahaado qaali uu haystaa nin caqli badan waayo oo maaragtay bulshada hogaamin kara marka sidaa darteed waxaan rabnaa reer afgaabow wiilkan inaad waan qaadnay anagu haddaan reer fuquduub nahay idinkana inaad nala qaadaan oo aada noo geysaan reer cawliyahan oo aada noo geysaan ogaadeen
وأفكينا إن مرنا كيرين ويركا وان ربنا أنا جو حاربنا إلى يوم ماشوا قدام بيسا وكورها مارتي أنت جنو يا ربنا ويحي تلك النقطة اللي أنا مديدين لكن واحد وقعتان نين كان نين غالي هو نين مالهن سكل وربي كرو مارتي رقيصة معها وحاربنا مال هدي الربي حتى مال معقول وحكو جوين كرو وقعدين الحديثة أنا يتهاي ماشى لقو قرقرتمي كرو الحمد لله وحن أمهد علنها يا نمان كرر أفقاب سيدي النوسة عدعين هدانا أنك الرفق ديدب أنقمني ربيتان كانك سيداسا أنا يكن أمهد علنها يا الحمد لله رب العالمين وحن عصانا إنا أنك الرفق ديدب ورأي أفقاب كعصانا إنا ما أنتو حن سواق أن ننك اللي يرى حسين أيو أروك ننكاس عن سواق أنني وحو استاقي سنته سنة تاسعة أنا كنا ما تجرب النهاي وحرمنا رأف قابو سيد الله سي أنا كأحرمنا هدي أشجعنا على ماها أنا كنا كنا لا قابو مش قد مثل الجهر ترمنا وقرب كيف قدي وحمل ومركز سدحات ووسو استاج برلمان أنت هذا سنة كسعودان وحمل وحوسه الرئي هنا حسن قوي ووسو استاج MC وكسو استاج قلبات رأف قابو أنا كنا raf gaban oo kanay raf gab wuxuu haaban ku goonay waxay noo soo qaadeen inay wiilkeenay ay reeban waan qaadanay fuqudud moqtay marka qaar marka si dhoft oo iska yar buuqday mooy laakin go'aanka uu qaadan tolka tolnimada uu qaata aad iyo aad ugu xul dheereya hadii hadaan waxay noo soo istaagtay gabar la yiraahdo khadra sheekh ali baan noo soo istaagtay abdiraagi hadda 50-50 baan ku jirnaa waa markii saddexaad oo soo istaagay حسين أيو فنتي وحرمنا لبلا روح أفقاب سد هذا أفقاب يطال الله لكني قدام بس تبرك عنك هذا الله ورنت عن شجنا حسين أيو سمع يا بصر بره أفقابه أنا كأو حنكو كل سنة أنا رمنا إنه مر بين السعولين أعرف كين إنه أسمري نو جسنا عوليهن نو جسنا أجدين أنت ما أنا كمان تكو قنع كرنا وحكر وكو قنع كرنا ما لا هون تبقى نشجنا رأف قابو لما يوافيرت الله نوافجيو رأف قابو واد محسن ثاي أنا قاعدين يارني رأي قويس كريف قدبل هادين ياري ونسوا جبتين أنا وهذا الكمان سيب بدن هذا بدن لما يقاني وحان أقول لنا قوش أنا قدرنا ورأي رأف قابو وسوي يارني هذا القصد كيس قابنا على قصة وقبتها ولا جديد على قصة وقبتها ويلك اللي هذا حسين أويو عروق إسماعيل يا جوجل لو دكت انا غدان قويس غريف قودوبنا سنتي بو سو شيكتي سنتي يو سو شيكتي وحرير افغابو او تاغ وح او تاغان ملها هور انت كور ارغني وح اوليان او حدا ان اوغن هو عان او سو بخ وح قرسون اني ما اوغي ما اوغن اوغادين كاله يا سومااليده كاله او تاغانت وا سوتغل وا او تاغان ي ونو كو سو جيري نينكا دو سو شيكتي سنتيجي أنا غير في قدوة أنا ورا الله أنا ذا خير أفقاب أنا قوسه هريا أنا كده أنا أنا أقول سنة قوشي أيام سنتي قوشي خير أفقاب أنا أقول يريني توسيني ويل كاس أي عودي أنا أقول هنا هين أوسي قد بين هين ومانت أنت بعد أصلقنا قوشة ويل كاس خير أفقابه أنا أضبطان أنا لقى دان أدعولي هن أقول سان أدعولي هن kula gurgurtaan oo awliyahan oo meel awliyahan meel dheer u gaarsii ama baarlamaanka u gaane baarlamaanka hana la gaarsii oo kuwa goosanay laakin awliyahan wiilka reer afgaabo inaad meel dheer aad gaarsii ama madaxiisa la gudo aad wado oo baarlamaanka ila awliyahan uu kula geeyo ama waxa loo ogyahay lagu soo reebo inta waxaan ku dari oo duqeyda ku korreen inta hore duqeyda aba sheegtay ninkan nin waa ninka dhare ninkana waxba lagu qaataa geesinima lagu qaataa aqliba lagu qaataa waaye aragnima lagu qaataa xagga aqliga ninka awowgi waa cumar magan nin walba uu yaqaanaa raafka kullu way garanayaan midka aabihii markaan u soo noqdo bari baa annagoo boojise yaa geem baan la qabtay أفرنينو أسكران لقبت لاب قريه وطان
marka midba aniga intan ku badan kor u turan halka ku dhufte kuba ku soo darsamay ulbay ugu bilaabay war bal aan farisana eegan warna daaya markaas intu xaggiisaa wuxuu yiri waryaaho war laba nin ana ku filanay adiga qoryahooda labada kale ma igaga filanta war nimanku way ina tooganayaan caana beele qoryaha haystaane taabane geesinimo wuxuu ka qabo war aan nima toogana xabadan loo dhaanta anagoo nala qabto jeelana dili nimankaas ka dhicina waay waa geesinimo cad waay maya waxaan nimanka qoryaha wataane dowladda lama dagaal kare eegan waan la hayaane nada بس سيدبان غولا قبتي جيسين ما أبي وطا أغلي يا مسكحنا عمر ما قام بارد علي أدنا وانين علم لي أو نوينك هورا كفال لي سيدا أودي انتا الدبيت وحان رمنا خير أفقاب سيدان أغو كيني إني نرى قادان إني نرى وضان نعوليها نوقيان كدن بنا aan arintii si iyo mabda uu wato uu gaaray oo soo daaro waxaan ku saacadeynaynaa ma tan ugu saacadeynaysan inina dhahin wiilka ha joogaa iyo waan reebeynaa iyo warka aan leedan ka maqal anaga go'aan baan gaarnay go'aankan gaarnay waxa weeyaan in la miisho derbiga uu soo daaro go'aanka reebka aan la qaato assalaamu calaykum raxmatullahi wa barakatuh awliyaana u taagan iyo wax reebka soo sheegtay male illa way majas anagu waan fiirinay waxaad dhigi jirtay reefuqdu way qeyla badan yihiin faal bay dhigaan haweenka masaxdaan wuxuu waa sadowni waan dhaafnay ilaahay baan barinay go'aankaasa noo soo baxay kursiga asaga sanataha waxaan u malay sanata sidii loo bilaabay loo sheegay ninkoon baa iskaga duurduuranahay allah u naxariistay uu dhintay kursiga dhexaltooy maaha garsa accountoodan buu u dhexeeya war ilaahay ka cabsada reef gaabow kursiga naga doona war kursiga naga doona waan helinaa insha allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذا وقتين. مركن إلا دورنا يعني نعد اللي تقول يراه صباح مجرى ويل كاساس وقوغا. سيدا قبلنا مركي قوغا ما ويل كوغا يدور كسكي دون جرين. ويل كان فقدد مكينين أسرع ماضي. فقدد ويل إيغا وكسو بالعربي. أفقابا كل إيغا ولوك يعني حتى وروا نقول إن يعني مالا سمو. مع صاري. أفقاب بايك ورلغو سوغا هيا فقدودو بوشكتن ويل كودو ويسو قادن أفقاب بايوكينن إنو قاداي ربان إنو عوليانو قيي ربان إنو قاداي ربان وان سوغنا هاي أغادين إنو قيي ربان سيدا أغادا فقدودو هادا غودا مادا مع صارة أغاس كرا أفقاب بان سودو وين يا مركوري إبراهيم دو وان سودو وهاربا إنان نمايو دكتين الإسلام كمشت كوما قبلا يويد أضياش يويلشة وهارب بل من أفر فاتحة أو موافقة الرهر أفكار بل إني لمرة نمال بو أفر فاتحة مر ونية بسم الله الرحمن الرحيم نقدو من نمايو موافقة إلهي نسيه إسلام كأردن إلهي دمدا فاسيه مسلمين تميلي جوغان دليا دبدو وهارب ina waxay ii sheegay reer afgaabo urji faaji ku gowracan baa taa sagaalka daba cawliyahan baa ka mid tahay tolkaada wuxuu rabaan baa rabtaa cawliyahan wuxuu ku faa'iidiyaa ogaadeen baad adigana ku faa'iidi waxaa galoo jiraa midnimada iyo muwafaqada haddii lagaa galo meel aad jaaraysa ma jiro horta waxaan inaga codsan odayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha meeshan fadhiyaan ilaahay waxaa ka baryayn tolka anaga inuu muwaafaqiyo midnimo siiyo midda kale haddii 10 sano kursi ku jirne qodxa badan baa daasane waad ogtihiin soomaa waxyar 10 sano kursi ku jirta mbga dhadhaabaad ahayd waxyaala badan oo bini aadamka hadelin hadduu mas-uulnimo soo maro haddii mas-uulnimo haddaad jaranaysin cillada badan baa iska jiraan horta inaad cillado badan leenahay ha la ogaado midda labaad annaga cawliyaanna kama maarano ree afgaabna ma kala maarmo waa laba indhood ninkaa soo hawooday haddii ninkaa hadduu soo qooqay tolkiisuu ku soo qooqay wiil soo qooqana ceeb maaho war maxaa noo dan iyo maxaa yeelaa unbaa ka adag ma ogii
يا ما إيه ما هذا وصل وقت ما جرتوا ويل كان هو كان شيء وواجهه طول عدي جبريل مو كان شيء أولادنا بس مو كان شيء وهو قام حتى أولادنا نقول لهم درس أنا أوجه لي أي مو كان شيء كرسي كائن أنا لقي حي جنبه وواجهه هذا وصل وقت أول كيس وصل وقت لكن وحربا وأني نجا حسد نقول بهذا وصل وقت أول كيس أنا كوس وقت هذا نوحان إنك عصان طلق تلديسي نوقاته أو ولاليه سموك عبصامه أنا هذا نحي إليك لغا سوداء يا عدد دقاء يا عناي أبلكيشن كمانت حسين أول عروب هذا نكا وابتو يا عدد بغلا أبينا هو يوالك دوال ودبريا وين مانت الحانو مالين فوقو جذب ويشيغا إلا ناكيغا مالا نكا عدد أغابو أي ترى على رشة، نين كأي حاجة مجرى، ترى أبوه هو سايق الكل وجهه سكوب كون، نين كواني فيها كار حسين، واني فيها برالة، لبادي ميرا أفكار سون كذا نين كوا على لوكا رشة، فقدوه من المعبر بان، نين كأي نين على إيجي حاجة ما تهدو واحد نقطة مجرى، وحاني نين شيء، أرون حاني، أرير أفكاره، وحاله جرى نين فيها فقدوه به. يا جيل بتوقع شكله فلية. جلّان قومشو قارقات شكل قوينا يا مركز صعدا حلك حنوسات. داو متوقع شو دهنا مركز وتجا كافيو. سراد وش لقوب باللعبة. كو يتبون جبرك أنت اللي جرى عايو كرة عليو قرب جفقة جرفت. نابو نابو. تنا موالجو جلي أموالك بيعي. هل جلوينو حارتم حلو قد داو يابو. هذا وحاربا. تعرف قبل ما يتبان كيس قوس هذا البدل مجرو أبلكيشن بانلوك هني ويل كاسا سوها ودي حتى ندق هاي تعرف قبل وهملا أبلكيشن كقارة أو يهم ويل كهلوجي أنا كنا أو يهم بان من الموت راي أو يهم كمدة يعني أو يهم بان أو يهم أنو جينو وهو أو يهم لهنا أكو خصبان أنا كأو يهم بان أكو خصبان سودو خسرو تلقى هذا كسرو هرف قام كسر دو لبي يتمان كي جلبا كو كل من أولي حبا لغوغين تلاد أولي حبا مغلي ويل أولي حبا تاي أولي أولي قادي وغاس قادي واني أولي حبا رسو قوين هرف قام وقادا أما بعد ولا ليال مرلا بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلاة الإسلام كو سلام هيا تاتك قاريني سيقرين نبالغي واني قراد إبراهيم عبدي وان هاي عبد عبدالان وان هاي عبد الله هرارة مركزات هاي هاي بني أنت بوقت وحوه يرجو جنيد دوادو يرجو جنيد وحوه مركزات هاي أنا كمان أنت عارين تورتو فرحة وين بيته أنا وانسود وين هي سي أنا وانسود وين هي وأنا الله دهنا وحيه مر هرة إن أنا مارتي وحوي عارين تنا أنا مارتي وحوي كيت كان وسو استغنى هاي لكن الحمد لله رب العالمين ما أنت إلهي دون وافجي إلهي وانكم ما هذين هيا إلهي وانكم ما هذين هيا مرك مارتي كان هي حسين وأن سود وين هيا وأقول كيو تاعن وأن سود وين هيا رجوا كيت ترتمه نك الرجل يا وين وترتوي مركز ساعتي وحوي هرت فقدود وهرب ونكسن وقوس أدي على نو حقيقة وقوس أنا أدو جعل هاي وقوس أنا أدو جعل هوي محي على تلمة وهرب أدو جت نزلوا هوي سجارة وجعل حقيقة تلمة أدو بمارتي وحوي هو جت نزلان تايا وهم هادجار ولا لا يرف فقدود وجدين هيو ويل كاسوما حسين سوما هاني وعبد عبد الله وان قاني وانا قاني وانا قاني وان قاني وحان يلينا اسماعيل قولي وان قاني هذا نرى ورتم الله اسماعيل قولي وان قاني واجه خبر يؤيو واجه خبر يؤيو اسماعيل قولي هذا اولا وحوده قولي بودا ماشي توقع قولي فردان يربا يهد ماشي عمركو دوغ لقو حبالي إلهي أمركي جوجل إلى دريا وين سلا أشكي هذا كوم أغلي يا فرش أيد العري أنجوري نقطي مربع أنجورة كعب جرني أنا كهرا نهجرني أنجوري نقطي أنجوري ذي بلقى عب جري إلى البلقى قطي الآن كان عيش ولا قعبه كلكم اسمع الجودل بسم الله الرحمن الرحيم وان قال لي إله يشاهد وان قال لي حتى أخر أفقابنا هاي وش ما كده ما هاي أفقاب صون قالوا وان قال نعوله نو وان قاعد نقول كنا لك السلام عليكم نكا ولالكين ابلكيشن بو نو كانت
application waa hawo ninka hadduu application keeto wani application laga qaado unbaa horta ah anaga reafka markaan nahay qaadis iyo dhigis may gaarin walaalkeen application walaalheen reef uduu application bay noo keeto horta ninka sodog baan u ah marka aniga walaalkeen muqtaar suu yirina ma dhahay sababta ninka gafanaha aan loo soo qaaday cuulahan uu soo qaaday waa nin cuulahane ninkan hadda gooshiisa u fadhina waa nin reer afgaabe waa nin reer afgaabe midda cowlihan annaga hadda kamaana hadlayna waxaan ka hadlaynaa midda reer afgaab wuxuu yidhi walaalow lacag baan ku siinay tuko ninka shan beri buu tukanahay maal dambu wey lacagta isi lacagta ilaahay baa u tukanaysay aniga maxaad iga weydin baa malaa i tukanays war kuwaan dhaa buu yidhi adna hadda wax ka qaad buu yidhi waysalaan baan tukanahaye istijlaan baa tuka ma weysaysanaynin buu yidhi ma weysaysanayna wax ka qaad buu yidhi hadda reer afgaab horta annaga yaan isdurun annaga yaan isriixin annaga yaan isriixin marba hadduu wax geed imaadana mastaxa unbuu leeyah way jirtaa hadda duqa abuuka cabdikhtaar wuxuu sheegayo hadda maalin looyta niman reer cali eh yaa inta cali burow u tageen cali burow waqtigiisa iska dhabaaday yaa xumbaareen yaa xumbaareen markaasuu lacag shasha ku siiyey raggii berkii baa meesha ku daadiyay hortiisii masha ku balcowlaha ku gadan masha ku balcowlaha ku gadan baa ka dhacday annaga saas ma nihin waan hawoonaynaa tollimadana kama tegayno soo saas maho tollimadana kama tegayno annaga tol baan nahay wiilka aan soo dago waa hadduu hawooday soo dhowow cowlyahan nahay oon cowlyahan qayb kulayna waxaan ognahay inaan ogaadeen nahay oon ogaadeen siyaasiga dad kula wadaagno annagoo intaa moog ayuu wiilka inaga application noo keenay ma fiijilaynaa mase tolkiisaan ku samaynaa tolkiisaa lagu sameeyey annagoo wixii jiroo dhan og ayaan applicationkiisa qaadaynaa cowlyahan u geynaynaa ogaadeen u geynaynaa wixii la dhihi doonana allahu aclam ilaahay ogi waxaanu dhibi rabaa cusmaan ibraahim cabdiqaar reer afgaab wuu mahadsan yahay siduu usoo xaadiray qoyska reer afgaab ee walaalahay reefuqududube ee wiilkanaga noo keeneen oon ka warqabnayna way mahadsan yihiin laakiin hal baan leeyahay wuxuu yidhi qamaam wuxuu yidhi ninkii ahaa caldhuux oo ay hadal isku daqreen asagiyo qamaan bulxan dhankii aanu idhi qamaan dhaaf yahay hadalkiiye reer afgaab hadalka yuusa dhaafin fuqududub wuu caddeeyey asagoon waxba kala sheegin afgaab soon qaad baan wiilku u keennu yidhi duqi cidda oo ibraahim dhuubo weyna wuu caddeeyey hadalka kolkii uu asaga bilaabay aniga waan ku farxay sababtaasoo hadaf guud buuna tusay kaa marka inaan ka leexanno ma ficilo wuxuuna tusay wiilka inuu gacanta reer afgaab ku jiro una awooday soo sidaa maaha ooyow marka soo dhowow awow reer fuqududo wiilka hadda afgaab u keenteen waa mahadsantihiin waxaan rabaa inaan hadalkii duqeyda reer afgaab aan taageero wiilkaa waan qaadnay waxaa la yidhi marti qaad baa la yidhi marti oo maalkaada ku qaad nin kolkaad soo dhowow tiraa xoolahaad unbaad ku seedi soo moo magan qaad oo tolkaa ku qaad baa la yidhihe wiilkii reer afgaab ay reer fuqududub loo keeneen duqeydii reer afgaab waxay sheegeen inay qaadeen aniga oo codka u dambeeyey duqeydana intii hadashay meeshay mareen baan maraya aad bayna u mahadsan yihiin eegaa waxaa ii soo hartay ooyow taariikhdiisi xuseen ooyow xuseen ooyow walaashii ceeble yuusuf baa dhashay aabbaheed iyo aabbahay naas bay wada nuugeen yuusuf marqaar iyo ibraahim cabdiqaar oo cabdiqaar iyo cumar qaar ay kala dhaleen waxaan soo gaaray awowgii oo ooyow keliya uu joogo oo ceeblo kaa keliya ay dadka haysato ayeyday oo yuusuf cumar qaar iyo aabbahay qofti dhashay jilba gaalay ku xalaalan tahay awowgiina wuxuu ku xalaalan yahay meesha aad ka saysaan
دل بقابه وتجن تجن راح ولا لا نكمل نكمل يا قانو يا قانا واللي بحلو دقيسه واللي بحلو ها دل بقابه وحوي ماشي اللي يراهو تجن راح ولا اللي يراهو تجن راح ولا اللي يراهو يكوي الله شلي نك باندقاتي ما هو awowgi taariikhdu dalkan ku leeyahayna aan weey ninki la yiri waayo goodir laga weyn goodir laga weyn markii Xaji Axmed soo socda la arko shalay moo imaanin ninki ka cabsanaayo in dadka la sheego raaf gaab waa isku mid kulli waa reekin laakiin ninki shalay imaaday ninki wadanka ku dhashay waan kala sheegayna ha loo gaado samaho Ismaaciil goodir wuxuu ku yaalaa to garaax hoole dilba gaarana waxay ku taala markii saaceelash libaax la u leeyiraa loo dhaafo awowgi hooyadii islaanta ayaydu waayo Yuusuf Umar dhashay ba meeda ayada ku xabaalan marka maxay tusi taariikhdiisa awowgi iyo ayaydii haday mar raaxoola ku xabaalan yiin dhulka meeshii u dambeysay ninka inuu nin wadani yahay wuu akhristay waa nin jaamici ah tolkii oo ballaaran ba jooga wuu haweeday tolkiisana wuu ku jiraa xaqna waa u leeyahay gabana iyo senata iyo baarlamaan kulliinu uu hawoodo loo dhisa xaqba u leeyahay waana ku faraxsana ka wiilka aniga waan qaaday siduu raaf gaab u qaadaan u qaaday afgaab baa loo geyni yaa loo keeray wuu qaaday awliyahana waa loo geyni soo maaho reer afgaabu gacanta taaga wiilka soo awliyahan uma geynayn soo awliyahan uma geynayn gogosha aanoo dhigteen annakana waada ajiibeenna waana qaadeenna sharciga qaadista waxa waay oday baa wuxuu yiri gafanaan qaadne weli ogaadeen umu geynin asaga awliyahan dhahdii baa qaade annakana wiilka awliyahan waxaan rabnaa inuu qaado markii ogaadeen la tag ogaadeen hadday dhahaan wiilka naga reeba kana in siinana gabananimada ogaadeen lagu gortameynaa annaka dhahdayna guriga dhahdiyaana isku reebin wiilka aqli fiican buu noo keenay allah barakeeyo gorgortanka ogaadeen buu noqon doonaa awliyahana wuu qaadan doonaa gabar baa jirta senataa jira waxaa la wixii jira ogaadeen baan ku qaybsaneynaa arrin laakiin wiilka inta lagu reebo ogaadeen baan ku reebeynaa cowliyahana waxaan u sheegeynaa wad wiilkan ilaa ogaadeen markaa ka dambe wixii ogaadeen noo soo qaado oo hadday noqoto wiilkanaba naloo daay keli oo gafani baana laga reebo ogaadeen ee dhaan maxaan suubinaynaa anaga walaalayaalow xisaabtanka siyaasada kor waay guriga dhexdii yaan iskugu diidin waraxmatullaahi wabarakaatu awliyahan baan weliba arkaya awliyahan meedoodu ku jiraan waa salaamantiin aada waxaan ugu mahadcelinaa beesha reefu qudurub ee gogosha noo dhigta aada baad u mahadsantihiin dhowr jeerna maxanada ay keeneen gara afgaab intii haddana lala qabsaday u talinsulen aada baad u mahadsantihiin walaal jiraad tihiin waxyaalaha aan hadda inaga arkaynana wax maarta taariikhay ahayd walaalay reefu qud aada baad u mahadsantihiin waxa dambe inaan qabsan doonana inaad saa noo yeeshiin aad baan u mahadinaynaa markaan kaftan ku yar daro reef qudo weli waan inii ducaynaynaa qoysas walaalahaan markaan kaftan ku yar daro maanta way saxmaarisaaye yaa wax yar rabaane waan yar kari laa anee kuwa yar kari laa inikan hanoqo iyo kana inay waxaan rabaa naga qaataan kuwa kale wax la rabna inay noqdaan baan ilaahay aada uga baryaynaa aniga hadalkaydu uu gaaban yahay wiilka xuseen ooyow caroog liiraha walaalahan inoo keenay wiilkan waan qaannay meeju u dambeeyaan geynaynaa awliyahan intaan ka dhexbixinaan mukaambi iyo jalwaan u geynaynaa weli waan dhaaranaynaa weli waan dhaaranaynaa saan u wadno weli waan dhaaranaynaa weli agtaana hadda waad ka dhaarsan xuseen waa dhaarsan tahay gafa senetaat tay sida sharafta le ee intay u fariiseen oo wax u soo daadihiyeen oo fadhiyo hoos u soo yeesheen wax ay daadihiyeen noo keeneen aada baan ugu mahadcelinahaya waxaa kaloo mahadcelinaya dadka reer afgaab ee markii loo yeeray isagana soo aqbalay oo maartay soo ajiibay shirka isagana aada baan ugu mahadcelinahaya gaar ahaan ooyow xuseen ooyow waan u mahadcelinahayaa waa wiil yar oo professor oo akhristay
oo wali ba digriyo badan oo dadka ay haysanin buu haysaa waxyaalahan kuwan dhaqtarkii iyo la yaqaana ay haysaan ma haysee ku wuxuu haysaa aan dadkan ay is garanayn asagana aad baan ugu mahadcelinayaa shin horti reef application waa inaan ka qaadnay anigoo reef gaabo aadan abdille application waa inaan ka qaaday Hussein ani abtigay waaye oo fuqdudu biidi waxa ma waa fuqdud abtigay kala fuqdud meel iga dhow buu abtigay yahay awgay oo meesha fadhiya marka waxaan leeyahay ani oo ku hadlay afka dhalinyarada oo u meere baan taag laakiin afka dhalinyarada aan ku hadlay Hussein waan qaadnay ilaa meesha u dambaan la tageyna marka waxaan leeyahay afka waxa wayaani li yani laga naxsan in nin dhin gafana la wadaay gafana waxa wax ka jira horta ma jirta gafana cawliyan ma aha Garissa county u taagan mukaan ba wadata ogaadeen ba wata cidara maxalli jiray cawliyan ka dhasheen baa cawda qaadan kuwa cawda qanaana ka in soo aadan siyaasada horta saa iska marka wax qabiil wax lagu sii ki kaleeyo ma aha waa run waa arin jirto oo qabiil baa isku doorta laakiin horta taas yani laga dhaadhicin in biin wakaan lagu heystaa oo la kerwaa sooma marka iska soo dhaafaan dhilaa afgaa badatiina county ka tartama adduunka eega county waa madaxweynaha wax u doonan karaa MB-ga isku heysteen u soo dhaaf ciidaha cawliyan waa iska cawliyan wax nila qabsanaaye ee county soo aada ama senator ku dalaa ama uu meereb ku dagaala maanta hadii aanay Abdi Xuseen aad aadin waan ku dagaale waan u tanaa suli been ma aha asagaan dartii u hari marka waxaan dhilaaray afgaa hal ruux ku dagaashin ama Abdi Xuseen oo waxa noqdo ama aanay aan noqdo bal waxa ku dagaashin horta yeesha وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته وانا ذا سلام رياف قاب سلام تسلام كان لكم سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولال وما حسنتين سادو اماتين واتكم حسنتين اني وحالي رياض حسين مر حاجه قعمه ديرن وانكم قعديره رياف قابو الهي وحن كبرينا هورته ان الهي موافقه كسي او منما الهي كسي او قلوبتي اد الهي صدمه او منما اد نقطان الهي كبرينا انت امداسن كاب ديد لابات حسين اوي وعروق وسو هوداي وحو كسي هودا رافقا اوغادين بو كسي هودا حدو سو هودا قول وحو كبلابا ريفو ددو تلكي سو ييرتي بو قاداي وسو قادو رافقا بو كاني رافقا هدو كاني raaf gaabo gambarkana asaga wax u taagan oo ama afgaabe ama awlihane ma jiro waxa u taagan oo ku jira nin ogaadeen milki buu noqdaa asaga maalinka county la soo saari haddii inta ay cid doob haysta wax dhaxal u siin garanayna ma jiro ana waxaan rabaa oo ila tahay Hussein aan la qaado raaf gaabo wad qaado awlahan u geyso ogaadeen u geyso qorotere bu geyso ila maajo damba al qaado ila tahay ani nafsa deeyahay hadaanahay ahmed afgaab hadaanahay xirsitu bay tiraahdeen laakiin aanu waxaan ahaa ahmed afgaab ha aniga hadaanahay ahmed afgaab waan qaaday Hussein waan qaaday ana dila qadiman raa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalahay reef qudub google bay dhigteen waxay u dhigteen afgaab soonqaadna uu soo ajiibay ee waad mahadsan tihiin waxa waaye anigana waxaan hadlayaa inta tabartayda ah ila mikrofoonka lii dhiibay waxaan ka hadlayaa kisto markii hadda saa u fiiriyo jawiga reer afgaab oo hadda aan saa u fiiriyo reer afgaab aad buu u qurux badan yahay maxay yale ninki hadda saa u fiiriyo farxad buu la kulmahay farxad yuu la kulmahay dadka aan isla dhalanay ogaadeen ama cawliyahan hadda aan isla joogno markii saa loo fiiriyo ama shirarka jirjiraan ama isku imaad ay jiraan waxaan oo wiil ah qurux badan khamiiska oo isku dhararay ee saa u soo joogtay koofiyadu saa u taagay aad looga ma helo qabiil qaar ka dambe way ka madooyeen haween iyo caruur iyo waxba loo soo tuuturaa laakiin aniga hadda ila darbiga dadka xiran waxaan arkaa reef gaab inuu yahay midaas horto muxuubo aad u weyn ah muxuubo aad u weyn ah waxa kale oo markaa jirta waxaan ku darayaa aniga reer afgaab hadalki reer afgaab iga horeeyay hadal fiican
ايو كو هادلي ساسيف يعني ما مغليسين ان اني غنا مركي حد ان جوغنو دورك اسك جوغنو نيمان كار ريركي ريفو قدود وهاي دهان ريفو قدود بات اني غنا بنتين مدي وحان ودين اني وا اسكو سوكو كورني فو قدود ان افغابك كلي وا اسك غدونا رمبا في عن موت وا اسك غدونا مركي وها اي ودان اني وخي كتاب وي هو وا ادين كجيلها ادين كرير افغاب ان كستون رير افغابنا وا ادين كجيلها marka horto baltaasa horto ii dheeraaniga mid labaad duqeydii igoo horeysay reer afgaab sida ay u hadleen un baan aniga u hadli si fiican ay u hadleen maxay wax dhaxda dil la dhidigo waa wax dhaxda yaa lemoqt ma yaalo taa in kasoo idii reer fuqududu baan u dhawaa hadana waxaan ahay reer aadan abdille waxaan ku magacdeenay reer aadan sanqoole waan qaadnay annaka reer aadan هذا الكرير أفقاب ما أسي كوما لينا وان قادنا وحانو ماليني وحان الله كان رير أفقاب با جوجل قويس رير أفقاب ورير فقدود با جوجل نوردكتن ويل باي نو كانن ويل كي وحالي رير أفقاب وصو قوغي أفقاب وإمادي أنقا وان صوغان أفقاب وإنكي إنو جوكتا مركا هده داد با هرريه هذا الكي هدو هر او داعي انت دمان ان اسرائيل ما فيان هذا كان مشو دعيم ان مريناي حسين اويو وان سو دويننا وان قادينا وحان غينينا جيت اوليهن اوليهن ما كو قصبنا ساس لوغا السلام عليكم ورحمه الله خير غير افغان لو غغلدي خير الله سيو انت سو عجيبتينا واي مارسنتاي انت غلاشيت يا ايوه انت غلاشيت سومااليد واي ترادا نينكي دد بخي دوناي ديق بدنا دمع بدنا نيكي بخيينا دداق بدنا اني احمد رير افغاب فرح بدن لا يابن مي سببته رير افغاب وا رير فرح بدن انو شي ولبو هودو وا روح ميشو كجيرتو انت غلاشيت ويلكي سو هودي رير افغاب ميشو هودي اوليها ما تاغن رير افغاب نو ما تاغنو اني غان لو سيي اد بانو جعلهاي marka waxaan soo dhaweeyni cidi gowsha dhigatay iyo intii soo ajiibtay iyo wiilka awooday Hussein Oyo Arok waan qaadani inde kale qoladi ana noo yeeratay raaf gaaban isku imaanay raaf gaafade wixii soo horeeyay ninkii Oyo Hussein waa la qaaday anagana waan iska qasbanahay meelan ka marayna ma dadka yar yar baa manahay anaga wax diidi karo mabani sida la sheegay hadda nala soo qorqorahay may may nin kana si badan hadii ma laho nin meesho google ku dhigta lagu qaaday buu noqday allah barakeeyo meejo rabo oo khair qabtaan allah geeyo waan qaanay marka soo dhawaa qoluhu ilaahi caafimaad annago qabno oo lagu heen 66 ku iimaana meesha maanta isku kan keenay mahad ilaahi waa mid markasta la rabo subaxa ruux markuu soo taso inuu horti ilaahi ku xamdiyo